oo biiga magacayga saddexan aan weliba anigoo xildhibaano xildhibaan saleba nuur warsame ayaan oo biiga ku qoray markii saliga dhexe na la geeyey halka arrintu markay ka dhacday askar baa haddana ay kaxaysay askarta mar walba waan u sheegayay waxaan ahay dhibaatooyin hore oo igu dhacay oo rasaas badan oo hore dagaaladii hore iga soo gaadhay gacmahayga qaar bay bira ku jiraan addimadeeda qaar bay bira ku jiraan waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa waxaan isoo gaadhin maaragtay haddii ay birahaas burburi lahaayeen waxay ahaan lahayd arrin aada u mucjisaabay noqon lahayd annaa dhib bay igu noqon lahayd runtii sidii aan markii horeba ula socday ayaan kaga qaybgelayaa anigoo ciidanka buliiska iyo nabadgelyada iyo waddanka iyo qarankii aan u dhaartay intaba nabadgelyaysa ilaalinaya xiliba marka hore waa kuu soo dhawaynay telefishinka c b a dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal qof askar iyo sidoo kale dad aan dareys ciidan xina ay garaacayaan muuqaalkaas waxaa la sheegay inuu adiga ahaa bal warkaasi maxaa ka jira ayaad nooga xaqiijin kartaa hawshaasu way dhacday qof mu ahayn oo laba mu ahayn saa sawirka arkayseen dhaawac badan bay iga soo gaadhay laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad baan uga nastay oo ilaahay iga soo daweeyey dhaawacyo badan baa iga soo gaadhay runtii waayo dad aada u fara badan bay ahaayeen dad gaara oo dee kamaraduu qabanayeena waad arkayseen marka arrintaasu arrin dhacday oo aniga igu saabsan ayay ahayd laakiin alxamdulilah rabbilcaalamin waxaa ilaahay igu shukri naqaya maanta oo dee aan idinla hadlayo aan wanaagsanahay oo maaragtay ciidankayga buliisku isoo dhaawacyadii soo gaadhsiiya si fiican uga soo bogsaday marka anigu ahaa bal gudaha markii lagu geeyo lagu xidhay oo dadka la xidhay baad ka mid ahay mas-uuliyiinta la xidhay bal gudaha markii lagugu xidhay maxaad kala kulantay ciidanka runtii markii horta ciidanku waxa weeye si maaragtay emergency buu shaqaynayay dadkay dee ka shaqaynayeen hogaaminta waxa lahaa saraakiil baa lahayd haddaan ku noqdo goobtii aan markaa taagnay markaan qiyaaso ee aan khibrad boolisnimo aan ku eego waxayd marka hore ciidanku amar baa la siiyaa ciidanka booliiska waa askar iyagu qofkaa qabta baa la yidhaahdaa haddii uu gacandhaaf sameeyo askarigu ama askartu gacandhaaf samayso waa inuu sarkaalka goobjoog ahaa wax ka qabtaa waxaan ogahay ilaa saddex sarkaal aanu si fiican isu garanayno oo goobta joogay oo aan ka hadlin waana kuwa loo xil saaray inay hogaamiyaan ciidanka iyo nabadgelyadiisa sida shacabka iyo qofka dembiilaha laftiisa siday maaragtay ula dhaqmayaan waxaa lagala xisaabtamayaa marka horta taas saraakiishii booliiska qayb bay ku leeyihiin ee goobtaa joogtay xildhibaan fudud waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada sharci dejinta nabarada iyo dhaawacyada lagu geystay aad sheegtay ciidanka booliisku ay ku geysteen ma isku dayday inaad barasada sharciga u marto oo aad dacwaddaasi u gudbiso waan runtii waan eegay in waan tirigeliyay taliyaha ciidanka oo waxaan rabay maaragtay in kiiskayga inaan horgeeyo uu ka bilaabmo taliyaha ciidanka inaan ka kulanno intii imikaan soo noqdeen dibadda ka soo noqday dhaqt ka soo noqday laba goor baan tijaabiyeen aan taliyaha ciidanka saragno laakiin waqti baan helin waxaanan u sababinay kolle howlahan imika jira mudaharaadyada iyo waqti adag oo jiray laakiin waxaan diyaar u ahay anigaan fara kala qaadin inaan marka hore si sharciya u maro taliyaha ciidankana aan maadaama ciidanka u madaxiya aan kala kulmo arrintaas haddaan ku soo noqdo markii saliga dhexena la geeyey halka arrintu markay ka dhacday askar baa haddana ay kaxaysay askarta mar walba waan u sheegaya waxaan ahay mar walba waan u sheegay laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin dhibaatooyin hore oo igu dhacay oo rasaas badan oo hore dagaaladii hore iga soo gaadhay gacmahayga qaar bay bira ku jiraan addimadeeda qaar bay bira ku jiraan waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa waxaan isoo gaadhin maaragtay haddii ay birahaas burburi lahaayeen waxay ahaan lahayd arrin aada u mucjisaabay noqon lahayd annaa dhib bay igu noqon lahayd runtii laakiin ilaahay baa iga nimceeyeyo waxbay ma gaadhin saldhigga dhexe markii aanu galay wax dhibaato na lagu sameeyey kolleyta aniga shaqsi ahaan waayo indhaha waxaa nalagaga shubay bahashan kaga ilmaysa qofka ama suntan indhaha layska shubo markaas si fiican waxba uma arkaynba laakiin waxaa nala geliyay obiga obiga magacayga saddexan aan weliba anigoo xildhibaano xildhibaansaleba nuur warsame ayaan obiga ku qoray kabaha iyo suu ka midna laygama saarin wuu runtii shaqsi ahaan markaa waa lii tixgeliyay oo kabahna laygama saarin suunkana laygama xi wax dhirbaaxaya dagaala midna layma geysan markii dambena sarkaalkii heeganka haystay baa ii yeedhay wuxuu ii geeyay taliyaha ciidanku markaa joogay saasaan ku baxay marka anigu wax dhibaato iga soo gaadhay saliga dhexdiis bay jirin sidoo kale xildhibaan fodo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay inuu taageersan yahay mudaharaadada xisbiyada mucaaradka ah ay qorsheeyeen islamarkaana waxa uu ugu baaqay taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ah inay ilaaliyeen nabadgelyada islamarkaana ay isugu soo baxaan bannaanbaxaasi dareenkoodana ay cabbiraan xukuumaddii xisbiyada mucaaradkii kulankii shalaytay sameeyeen ee isku afkarteen
حكومته أنت بدل على العلني سي مظاهرات كنا ودعن مظاهرات سلمين ودعس القاتل هذه آه بنسو دوين يا مركورة دد ددوينها شعب كا غير سومال لأن وحن آد وقلت دردار ميا إن أي دبات هذا سكيل عليان وقت أدق بين كشرنا أبارين كشرنا دقال حمين كشرنا سحر برر بين كشرنا مود دهر ضياش وحن كلت دردار ميا إن نقدان قار سلمي يا آمسون وعقد يأدن كودا بدورية بوليس كودا الله شقيني دبات هذا يعد صور ده حكشنا سكيل عليا وكتحدره وأنا نقول حسبي ذا معارضك وأنا كتير نقول حسبي ذا معارضك إن أنا نقول ميد أنا أنا قد دبات أنا قعدت مع دد وينه ونو آخر يوم أرتين أنا بربر كله ودي وحن نشعل الله بقولك بقولك ده دالينا إنه نقول ميد سلمية هذي النقطة أنا وانك قريب قليا سنة بتقليا وانك قريب قليا سيدي أنا مركو هرب ولا السعودي أيان كي قريب قليا أنا جو عيدا كبوليس كأيو نبت قليا ذا أيو وضدا كأي قرن كأنا دارتم أنت من نبت قليا سلالنا يا هذا نوح نالنا نيدت كم تهر هذا ياشا يعيدا كبوليس كلا بضه بوان الشقين يا إن دح سعدو أنا أجو حي خلط كوضبة إن أنا قبته أودي أرجروبه أن كل أنا يا أنت لما ذي بقى أن كعد سريعنا البريتو إن شاء الله بالله كريم سد جن أو قروح بدن أو الندام له إلى هين أو قدر ما يوم تهرات كاب بالله كريم إبراهيم شكرا يا الله اسمع السي بي تي في هرجيسا.